gabadhay waa la wileey jilisaarna ma loo tiijifin jirna dhaqankan muxuu yahay mideeda kale ilmo yara gurigi ii joogey saan ma dhaqan ka dhigatay inaan maalmo u tiijifatid aniina xanuunsanaa waa ii jeeday kasmas kaga jiifaa marka ani walaalay chief chiefkan ma u bogine tan kale wajigaagina arkay oo ma rabay wajigaagu iska dhex arkay inta barnaamijyadan kasoo dhamaaneysid gurigiina iska bax xagga la soo jiifada chiefiness ani ayaga dambeeyay u tagaa aabahay wixii kala qabsaday waa ogtay guriga aabahay ma ku laaban kara maxaa aabaha kaligiis maxaa ku daba dhigay dad kale iyo asxaab kale ma lihid miya xaafadooda aadid aniina guriga ka tagay guriga ismaalad intay kiriye wax kala sheeg ruuxa ku sheegnaa lama naqan xanuunkaagan wax iga gala ma lahane ilmahaasa ay daran ilmahaas baayaha iga dilna waxa ay cunaneysi ha sid seta abaay seta xanuunka seka noqotayne abu waa fiican hadda wili xanuun waa dareemo yaa laakiin ma badno sidee lagu hayaana baayo iska xaalad dumar leh waayo abu like walaac leh ahay bis waaw hambalyo laakiin abaay wajigaaga muruga ka muuqatay wax dhibeema ku heysto may abu waad leh u maleeyo mooyaane wax murugo ma jiraan caadi xanuunkaas yar leh maahan wax kale ma jiraan abaa intaas dheesireedka waa soo xumeysa xumo sheegin kartid ama wax dhibee jiraan xanuunka mooyaane wax kaloo dhibo ma jiraan ninkaygana waa isku faraxsanna wax dhibana kuma qabo walaashii waxaan dareen mooyaa inay wax iga qarnooyso dhib badan ayay ku jirtaa wax walba inaan soo ogaadaa haye abaay waa kaasay tagaa insha allah is ilaaliya aabo maxaa ku dhaco ilaa xilligan jiifo aabo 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 maxaa kugu dhacayne aabo maxaa kugu dhacayne ciise kaal aabo maxaa ku dhaca fiirine todo maxanusayaane aabo maxaa kugu dhacane aabo soo kac aabo ila hadal ciis soor saaxiibo war maxaa saan u qeelina u dhacay abow maxaa dhacay oo saan ugu qeelinaysa ciisow aabo mahadloy kaala fiiri aabo aabo Anas aburinte mujhko de tum mit jaane wadinta wax dhac kar maahan macquul lo maahan khud se dil mil jaane kyun hai itna fasla ifam aburinte sarat allah anas macquul maahan run sheeg abu ma dhintay ha abay wadinta gurgo yaala kala uumo ilka asxaafada hadda laga soo wacaabo oo dhintay allah u naxariisto hadduu laakiin dhintay maxaa u qaban kartaa hadda wax ma u qaban karin laakiin haddartaan xaafada tagaa sidaa usoo samra aabana usoo arko samir samir maahane eridda sidee ka degtid waa iga furantahay naftaada meelaa geysaa laadaasa aab aab bay igu haysaan maanta dhan aabo dhammaydkiisa ayaalaa ku dhahoya waa iga furantaa maxaa la kaala hal mar aabaa u tagaaye guriga ka hadlowsa gurigaasa ogaal eegala soo maahan anaguna u socdo hadalkayga been been umale iridaas hadaa ka degtid ha igu soo laabanin waa ay furantahay abaa jeclaa inaan ku baro aabo laakiin ma dhicin hadda alxamdulilah tacsida noo soo dhamaatay ka waran arrinteen hadda daa guur u bedelno xiriirka macnihiis waa in isfahmo natiijadiisan guur loo bedelo maxaa ku diidaa marka marka anaa u maanahay siduu u dhaqsiyaan badanna arrinta anaa kusoo gabagabeynaayo ayuu ayaadaa kaa warsugaa iga raal noqo noloshaada uma soo gelin guur saxay ee waxaa u soo galay inaa ogaado walaashiida wax ka qaldan baliyuun arrintan inaan soo gabagabeynaa rabnaa waa guur bedelno war farxad laa sheegoosaa laakiin see ku suurtageli dhib ma lahan go'aanka anaa soo gaaray weyna suurtageliye ee guur adi diyaar muuta inaa adi ku helo maa diidi karaa haye anna waa isoo diyaarinaa faamiligaagaana u imaanaa laakiin kaale ifoon wax maa u sheegtay laakiin hadda ayada dhankeeda ma yihi dhankaaga ahay wax walbana farxaddaada iga muhiimsan haye waaye aada haddaa go'aankaa soo gaartay dhib ma laha reerka kuu ballaminaa abaa shalwaq sooca maxaa imaan waasane tan kale aabo geeriisoo kusoo sheegee mise xanaaqaagu wuxuu gaar heer ilaa aabo dhimashiisa imaan waaso may aabo ani aabo muu xanaaqsan waalidkayga waase ugu xanaaqaa tan kale ilmaha yareraa shalo guriga joogeen ilkacsana uu maqnaa ilmahan cidaa ugu soo tagaa waaye saasaa uu imaan waayo macquul maaha abaay wax walba u dhacaayo soo aabo geeriis ma ka darno waa ogaa inay wax ka daran jirin
sankala aabo si nabad ku soo duugteen Soomaaha aabana la aan xariista naga dhan oo naga wada baxay dhiman han abaayo aaba naga dhan naga baxay alaana haa na xariiste tan kale aabaha duur inte cilmi ma dareemaysid oo booska aabe iyo booska walaal labadba aniga ku taagan garabkaaga aan ahay Hi Ifan, maanta bananka fadhiisay? Abu bananka iskaga leersanay. Wah, adii xilkas maanta soo dheerateen. Abay gadaasha xubadna isbedelay. Adigana mar haysto noomi imaatid. Gadaasha reer aan sameystay. Gowda xilkas dumashada way baro. Wow, si wanaagsan waa Abu Hambalyo. Idinku wax barasho wadaaga hadana hadaa reer si sameysateen. Way is fahmiisan. Ivan, ani aad aad barashimisku ka dhinno wajiciisa wad dumashile maani. Abeen maahan haydu meesha barasho wanaagsan anas adina gowda ku ciyaarin ilaali oo nin reerkiisa ka adag noqo insha Allah baareerki waa kasoo baxaa anagna hada xafadaasi adina adiga leerti cab fato ki meri chain ko hi mere tune kyu thaga jab saase varun main band aankhein karun main nazar jo tu aaya kale inta usocta waqtigeega wili ma dhamaani meel aad usocotid malahan madam aad yaa saddex bari kula jooga xafadaas kala arbaa inaan soo fiiriyo ilmaha ay haas kala sidee yihiin wax ma ku sheega waqtadu wax taray inta sala soo joogtay gurigaan soo galay fariiso qofka laga rabo inuu xaq qasimo aniga waayay cadaalad darro inaan sameeyo ma rabo ee xadkaaga soo dhaafin ani ma saasi la hadle ridanka baxanay gu soo laabanin ay gu soo laabana ani daqiiqad ka maarmo dartaan wax walba u sameeynaa waa iska jooga ay waayay gurigu waa ku caajisay soo baxna mar banaanka ku soo warwareegaynaay hayna bixi marwadeedi Okali ninka ninki ifon qowmoho gabadhaana muxuu kala socdaa ana suhaad ninka gabadha iskuul ka faano hadduu xamaqna gabadha iskuul ku soo laawatay ee maxaa ka jiro waxaas u jeedaa laga wataay eedanta ay ugu maatay isheen dan gaar ma kugu imaanne waxa arka jalaatool iyo walaasha xabi oo naag la socdo maxaa ka wadaaniyo saacad waxay ugu sheegay halka ifaafahi waraad ma haye waxaad walaasha mustaqbalka shalna ka fikirtid oo aan fiican ku dirtid xadkaagu waa su'aal fasa koode si aad wax ugu sheeg ama hortaada ka wareegniyo ninka maxaa ku dhacay saddex bariyo iska maqan yahay biilna ma haysan anaga ari guri ugu xareysan maanahay ana xanuunsan oo yaaban asagana telefoonkiisa ma qabanayo maxaa ku dhacay talo mu dhintay war aad dadma haye waxaad walaashaa shalna mustaqbalka ka fikirtid oo nin fiican u guurisid niyo xadkaagu su'aal fasa koode si aad wax ugu sheeg haddii kale saac hortaada ka wareeg kulama yaa waxa tan iraga kulal gaari midada kale xaafadan subcada ku leedeen way ka dhimatay aabahan waxa maqla stress dirtiisina u dhintay saaxib aniga midaa ku caawi karaa si sharaftada u soo laabato ina xidid ani aad ino qono waxa sabe maad waxa igu badbaadiya gurigeen joogto laakiin aniga adoo ina baranka